بقول نور الدين محمد شابيل هو كم إذا ما تحنا قميت كجبل كسنة جو ما أنت شريت شرايط كو قبتي مجال ده عير جابا يا سيادة جو جهد لي جوان كاي حكومة دودون يسوين كو حد الدواد يجد السعد يي الذهب أي بحيان شركة ده تيل الصوم يد ذهب شير وحنا وش جاي بقول كوين أنا يسورة جل هين إن لحد الدواد يجد أسي سقو كو سبب يي إن أي كقي بقى تام فضودين تقول مت كعبارها لو جشرا وحو بقول نور الدين سقو هذا الكيس سي وتسد دارو جهد لي بقول لك قوي شيء كسوتشي ده جبل ده بريج الصومالي لان يوها يا ميدين عبد لان كو أسيو يلي وحنا العجا ugu dirnaa adigada si ay xukuumadu doonayso inay xadido isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yiri shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay oo aanu qabtay arrinkan saadka iyo idaha arrinka saadku waa arrin aan xasaasiya kuma habboona waqtigeedan in laga hadlo lana joojiyo taasoo ay horistaa ku imanayso gargaarkii loo fidinayay dad gobol sanagahan oo dhan dadkii kasoo jeeday waxay galeen Puntland ee sahalka iyo saadkuna way iskalaano halkana lacagta looga dira arrinta waxaan u aragnaa gumaad lagu hayo gobolka sanaag gaar ahaan maadaama dal ballaaranahay xuduudna aan la leenahay Puntland madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland Cabdi Wali shalay waa la daawanayo sahal buu dadkiisii ugu diray islaamiyihii iyo dadkii masaakiinta ah madaxweynaha halkaad ku dayan lahayd asaaga inaad maanta soo jeediso oo aad raahisaad baan xiraya waxaan u aragnaa arrin kicina waxaan u aragnaa arrin dhaqaale burbura waxaan u aragnaa arrin aan loo dulqaadan karin aayaheeda iyo waxay ku dambeynaysana kolayde masiirkeeda waa la ogaan doonaa waxay ku dambeyso laakiin arrintaasi arrin aan marnaba aqbalayno maaha arrin aad iyo aad u khaldan weeye arrin aan caqli fayow iyo maskax wanaagsan lagu eegin baan waar arrintan mudaharaadka ah Hargeysa ka socota maaha eeg waliba xaafad gaar ah oo Galjoogna ka socota maaha in la soo abaabuliyo dadka maatada iyo ubadka iyo dadka wax magaratada ah haday mudaharaad noqoto mudaharaadku sal wuxuu ku dambeyn doonaa galiyo darro haday xafal xafad noqotana arintu waxay noqonaysaa haday waa la garan doona baahi mushtarku waa tartan ee xayiraad iyo cid aad u soo adeegsatay ma hadii adiga la garab lagu siinayo waxaan anoo akii dhaqanka gobolka sanaa ku hadlaya waxaan leeyahay arintaas arin aan u dulqaadanayna maaha waa arin aan jawaab degdegana ka bixin doono hadii aan faraha lagala bixin shirkadaha dadka abaaraha u adeega shalo ugu dambeeyay 350 booyadood ayay shirkada Talasoon ugu deeqday degmada Ceergaabo oo kaliya gobolkana intay ugu deeqday tirkoobkeedu waa la hayaa war xayiraada abaaraha ka daaya dadkan aqli kala u keenay laakiin wixii loogu adeegay abaaraha baan joojinaya suuragal ma ugu dambeyntiina waxa uu boqor Nuruddin sheegay in aanay ka madax dhaqameed ahaan aqbalaynin una dul qaadanayn go'aanka ay xukuumadu ka soo saartay adeega saad iyo dahab arintaa waxaan ku soo gabagabeynayaa uma dul qaadanayno arintan dadkiina soo doortay in abaar lagu dabar gooyo iyadoo si kalaba awalba dhaqaale fiican gobolka soo gaareen intii yarayna saadka ugu direynay baan ka joojinaynaa aqbali mayno suuragalna ma inta aanu qabri ka sareynana arintaa ma aqbalayno Cabdiraxmaan Axmed Ilsar telefishinka caalamiga Star magaalada gabo.